iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo tareyso wacyigelinta bulshada laga siinayo ah inay ka hortagaan caabuqa safmareenka ee COVID-19 ayaa gaasimaha guud ee nadaafada iyo bilicsoocilinta magaalada caasimadda ee Muqdisho Sharmaaka Cadow Tuur Yare kormeer waxa uu ku sameeyay wadada ka baxda iskuulka Bartamaha ee dhexmarta degmooyinka Shangaani, Xamarweyne iyo Xamarjajab iyo sidoo kale wadada dheer ee hormarta garoonka ciyaaraha Engineer Yiriso Stadium ee Xconis ee degmada Cabdacsiis ujeedka kormeerkani ayaa howlgalka nadaafadeed oo halkaas laga sameeyay si ka hortag loogu sameeyo caabuqa coronaviruska sidoo kale waxa halkaas la geeyay shaqaale ku howlgalka nadaafada kuwaas oo lagu amray qodhooda inay kala fogaansho sameeyaan inta howlaha shaqeynta nadaafada ku gudu jiraan maadaama uu jiro caabuqa coronaviruska walaac xoogan ku haya Soomaaliya iyo dunida caalamka intiisa kale kormeerka kadib waxa uu baahintii la hadlay gudoomiyaha degmada Cabdacsiis ee gobolkani Banaadir farriintii ahayd inuu wado bulsho nabad iyo balad nadiif ah oo qayb saaka qayb way nagala qaatay nadaafadii laamigan dheer ee isku xira Kaaraan iyo Cabdulcasiis aan waana maasan yahay inuu nagala soo qayb galo waana uga mahadcelinaynaa waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan meediyaha degmada Cabdulcasiis meediyaha gobolka akhyaarta qaybaha kala duwan gudoomiyaha waaxyaha degmada Cabdulcasiis xogayaha aad iyo aad baan u mahadsantiina agaasimaha guud ee nadaafada iyo bilicsoocilinta magaalada caasimadda ee Muqdisho Sharmaaka Cadow Tuur Yare ayaa dhankiisa shacabka ugu baaqay inay taxadir dheeri ay sameeyaan kuna dadaalaan xagga nadaafada waxana uu sidoo kale sheegay in mar walba ay u kuurgeli doonaan howlaha nadaafadeed ee ka socda qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa kale waxaan kormeer shaqo ka soo bilaabay wadada dekedda ilaa iyo taalada Shangaani ama iskuul Bartamaha oo runtii aan ku qornay shaqaale ka shaqeeya waaxda nadaafada runtii qof kastoo shaqaalaana waxaan u goynay isbeys nadaafada looga shaqeyn karo labada qof ee isla shaqeynaysana u kala nabadgeli karaan oo caafimaadkoodii iyo cudurada jiraad ogtihiinna ay ugu nabadgeli karaan runtii qofkiiba 120 tallaaban u cabirnay qofkiiba cabirkiisa ayuuna ka shaqeyn doonaa si looga taxadiro caafimaadkiisa iyo shaqadii uu qabtanay u soo baxdo runtii saaka shaqo aad u qurux badan aan qabannay waxaan rajaynaynaa goobka soo duqa magaalada Muqdisho dhagax dhigo annagana inaan ka shaqeyno bilicdeedii iyo quruxdii ay lahayd wadadaas aan soo saarno runtii annaga waxaan nooga aadan ka wax ahaan waxay tahay inaan bilicdii iyo nadaafada goobtaas ka shaqeyno runtiina waxaan ugu shaqeynay si qurux badan haddana waxaan rajaynayaa wadada hadda aan taaganahay Engineer Yiriso Stadium hormarta inaan shaqaale saarno oo ka shaqeyn doona oo rigli u ahaan doona haddii Ilaahay yiraahdo waan ku faraxsanahay in saaki gudoomiyaha degmada Cabdacsiis oo halkan ka shaqeynaya aan ugu imaado runtii farxad weyn ay ii tahay waxaan ku bogaadinayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ee wax qabanaysana inay u istaagaan magaaladan waxqabadkeeda sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka ku nool magaalada Muqdisho runtii magaaladan Muqdisho waxaan ka shaqeynaynaa sidii ay bilicdeedii iyo quruxdeedii dib ugu soo noqon lahayd waxaana idinka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan inaad nagala shaqeysaan sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda sababtoo ah shaqada annaga aan qabanno haddaada idinku nala qaban wax badan kama soo baxayaan oo waxay noqonaysaa halbacad lagu lisay waxaan rajaynaynaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbarinba inay nagala qayb qaataan sidii bilicdii magaalada Muqdisho kor loogu qaadi lahaa dhammaanteenna isku kaashanno magaalo kasta bulshadeeda iyo dadkeeda ayaa dhisa annagana inaan u istaagno aanan dhihin keliya waxaan dowladda ayaa laga rabaa inay qabatee marka aad aragto wada qashin yaallo adiga iska bilow marka ugu horeysa halkaad sawir ka soo qaadi lahayd adiga ka bilow inaad wadada qashinka ka leexiso sababtoo ah meesha aad nagu dhaleeceynayso iyo xumaanta aad annaga naga sheegayso adigu Soomaali baa tahay xaq ayna kugu leedahay inaad wadada wax yaalla ka leexiso waxaan kaa rajaynaynaa marka muwaadin Soomaaliyeed inaad nagala shaqeyso kor u qaadista bilicda magaalada Muqdisho intaa kadib wadada hadda aan taaganahay waa wada aad aragteen muddo burbursaneed runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa dhammaan guud ahaanba inaana marshibiyadiga korkiisa waxna laga dhisa karin saambaag la dhigi karin wax kasta oo bilicda xumaynayana ay muxuu ahay qof ku samayn karta aysan jirin maamulka degmada Cabdacsiisna waa ku wargeliyey fariintii ahayd in marshibiyadiga korkiisa waxna aan laga dhisi karin waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay maqlayaan fariinteeduna ay gaari doonto marshibiyadiga waxaa lagu talagalay qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah inuu dulmaro oo ku seef garoobo ay nafsadiisu gaadiidka ayaga ku kala nabad galaan Faadumo Cabdu Qaadir Shabeelle TV Muqdisho
We'll be right back.